qusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdilcasiis xasan maxamed laftagareen kulanka waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka gaar ahaan deegaanada maamulka koonfur galbeed o ay ugu horeyso sidii deegaanada maamulkaasi uga bilaaban lahaa wejiga labaad ee howlgalka dalka looga xureynayo kooxaha khawaariijta si shacabka deegaanadaasi ku nool looga dulqaado dhibaatooyinka dhowrkii sanee lasoo dhaafay kooxaha khawaariijta ay ku hayeen dhinaca kale guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa xarunta guddoonka iyo gudyada efila hargeysa ku yeeshay kulan ajandihiisi oo ahaa furitaanka kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka kulanka oo shir gudoominaysay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka sacdi yaasiin xaaji samater waxaa sidoo kale ku sugnaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane cabdulaahi cumar abshirow xogayaha guud ee golaha shacabka iyo habdhowrka golaha xubnaha guddiga joogtada ee golaha shacabka ayaa ka dooday waktiga munaasibka ay tahay inuu si rasmiga uu furmo kalfadhiga ka saddexaad ee golaha shacabka waxaan xubnaha guddigu ay isku raaceen in dabayaaqada bishan aynu ku guda jirno uu si rasmiga uu furmo kalfadhiga saddexaad ee golaha shacabka sida, sida ay sheegtay

waxaana go-aan lagu gaaray labaatan iyo sagaalka isniinta inuu baarlamaanka furmo sidaa laadligeed waxaa laga codsanayaa dhammaan oan wargelinnaxildhibaanada ku maqan deegaan doorasada inay soo xeroodaan furitaanaaaaaaka aadaad maasantiiin inaala biidllahkariim waxaan rajeynynaa in si nabada lagu soo xeroodsnababaamagrxubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka oo kalfadhigai aynu soo dhaafnay ee labaad ansixiyey laba iyo toban hindi sharcideed ayaa sidoo kale kalfadhigan saddexaad ee dhawaan furmi doona waxaa horyaala shuruuc fara badan oo dalkayo dadka muhiimu a ibraahim gulle isxaaq raadiyo telefishinka qaranka soomaaliyeed xarunta villa hargeysa muqdisho